taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale barsaabka gobolka Awdal ayaa munaasabad ka qabsantay xafiiska taliska qaybta booliiska ee gobolka Awdal. Waxay xilka u kala wareejiyeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdi Khayr Carawela Dugsiye, iyo weliba sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka qaybta Colhaye. Si la mid ah waxaa xilka u kala wareejiyeen taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka qaybta booliiska ee gobolka Awdal iyo weliba taliye ku-xigeenkii hore ee taliska qaybta booliiska ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaana hadalladiisi ka mid ah: waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta labada taliye qayb, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo taliyaha cusub Gaashaanle Sare Cabdi Khayr Dugsiye iyo weliba ku-xigeenkiisa Gaashaanle Dhexe Ibraahin Ow Yaasiin. Sunnaha dowladnimo ayaa beddelku waa meerto, xilka maalinba nin baa haya, tii un baynu maanta u fadhina. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xil wareejinta soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro, isagoo hadalla dardaaran iyo weliba dhiirigelina u jeediyey taliyayaasha iyo weliba ku-xigeenada taliska qaybta booliiska ee gobolka Awdal ee xilka ku kala wareegayay. Waxa uuna yidhi: Arraweelo Mr. Ibraahinna, khayr badan baanu ka filaynaa. Waa nin waaye arag gobolkana, waa ciidankana, waa taliye ku-xigeenkiisana dugsiya la yidhaaho, isna meel meelahinanka adag buu soo maro, kulli waaye aragnimo badan buu soo urursadaa. Isna waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu isna gobolka ku soo dhoweynaa. Malaa doorkii u horreysay noogu yimida Ibraahim baa inala joogo taliyihii howlgelinta ciidanka booliiska oo hawshan xil wareejinta u yimi. Booliiskeenna waynu ku mahadinaynaa xilgudashadiisa, waajibna waa inagu tahay inaynu mar walba barbar taagnaano. Waanu soo dhoweynaynaa Ibraahim iyo dugsiyo, waxaanu leedahay ku soo dhowaada gobolkii. Cabdishakuur Maxamed Cali, 5 Somali TV, Burama.